بالله يعني لا سبحانه وتعالى نوى سجينا وسبحان ذلك نيدك كان يجي لنا سيارة سامبا وعكنا عضي نشا وحلم التجاري أي وطان عيدا مدى نعم الصوم كران غير تبتدي وعكك عيدب ماساح طبكا سببتي سوح إنه وش شغل يعني نوكك عيد بالترقة ماساح بالترقة ماساك عضي نعم طبكا سوحها خمسة تجاريقة يعني إلا باكم ماسان وحاوسة بلمري نبمان عيدا كبوليسكا دبدبسيسة قبل كبرادر iyo maamulka degmada xudun oo nala soo gudbiyay waxa aan qadisnaa mekaanigintii dadkii gaarka ah siisa markii hore gaari qorsheeyay ma aan gaaro gaarada bulbaran oo ahaa sida arkay sanba qor imu ku xirnayn markii dadku caan dadkii saarna waxa soo digay waxaan lagu guuleysay in la damiyo ilaa hadda waxaan taaganahay dadkii dadkii shalaamaha ilaa asagana oo wadadu ay socoto ay furmi lahayn sidoo kale sanad ilaa maasi subhanahu wa ta'ala waafajiyeena oo shaqeynno dalkeena iyo dadkeena diinteena sida arkay sanba maanta waxa ka dhacay meeshaan kilometer 4 gaari amni Soomaaliye baa ciidamada amni Soom gaar ahaan qolada Burundi ayaa waxa dad ku qabsaday soo maraya iskooska kilometer 4 meel u dhow ila aan ku maasan waxa ka soo gaaray ciidanka booliska oo gurmad sameeyay ee degdegmiska gobolka Banaadir waxa lagu guuleystay dabkii inuu safaafin la joojiyo uu san qasaarna feedna geysan ganacsigii iyo goobtii uu gubtayna dabka ballaaran hoteelada uu soo noqon marka waxaan sameeynay gurmad ballaaran anaga iyo gobolka Banaadir iyo qayb degmada waa ahdan maamulkeeda qayb ka mid ah waxa arkaysan dabka lagu guuleystay uu damay hadda tan waxaan rajaynaynaa goobtii furno isku socodkii oo maamulka meesha ka qaadin waxa kale oo qasaaraha oo problem u geysan ma jirto waqadar dhacay dabkaas uu ka kacay sida darawalkii waday iyo talihii wato ciidanka Burundi ee goobta sidoo noo sheegay waxa ka dhacay dabka ka kacay naasaha bateriga dad hal ka kacay oo dad gaariga saameeyay noqday wabillahi tawfiq rahmaan dagaal kale kula guban waan arkaysan goobta uu yaalay.